السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو كوريدا كافي أكاديمي كبرو لوقد إنجليش كمدة كوبان وحنو كاردسي دونا أمان أود ساري دونا كهذا لوقد إنجليش كيقرال كيدبا دروس تا مع شرادو وحي كبحي دونا أبليكيشن إسكا كلاة سومكا تلغرامكا يواتس أبكا سومكا وخطكا توسكا macallinka iyo sabuuradaba ardaygu u jeeda ama uu arkaya sidoo kale telegramka waxaan ugu talagalnay casharkii oo video ah inuu ardaygu dhageysan karo daawan karo sidoo kale whatsappka waxaan ugu talagalnay casharantii dheeraadka ah inuu macallinku soo galiyo iyo connectionka ardayda hannaanka waxbarashada onlineka oo ay maanta bulshada u guurtay waxa keentay in qofku waayo manhaj tayeysan waxaan muddo ku soo gudbi jirnay dhisidda nidaam hufan oo ardayda la falgali karaan una sahlaya barashada luqadda ingiliishka waxaan diyaarinay manhaj caalami ah oo ardayda hagaya anaguna aan kula xisaabtamayno inta ay daraasadu socoto arday walba waxaa loo sameynayaa mid la mataan ah oo ay joogto wada baraktis garayaan si dhammaadka kooriska loo hubiyo in qof walba uu hadli karo luqadda si hufan adigu ku qancin hannaankeena waxbarashada lacagta bisha laguma weydiin doono tani waa wadadeen kalsoonida kaga helna ardadeenna adiguna isla wadadan ayaad raaci kartaa marka laga soo tago waxbarista iyo hannaanka wanaagsan inuu xub bixino waxaan aad ugu taxadirnaa qaybta adeega macaamiisha iyo adeegida ardayda adiga ka mara kici doona haddii aad nala soo xiriirto mahadsanid